la buraarugi barqadii la kaco bilaashye la cunaan barani. kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka barbaarta iyo beeraha. waxaan weli ku jirnaa qeybihii aan uga hadlaynay jilaalkan adag ee lagu jiro. maantana waxaa marti inoo ah brofesor cabdiqaadir xasan shirwac oo ah hormuudka kuliyadda beeraha ee jaamacadda city, isaga oo burburkii ka hor ahaa camiidkii kuliyadda beeraha ee jaamacadda ummadda soomaaliyeed. waxaan wax ka weydiin doonaa abaaraha iyo waxa keena, sida looga gaashaaman karo iyo xaalufinta dhirta saameynta ka dhalan karta kana dhalatay. abaaruhu mar walba waa ay soo noqnoqdaan, qayladhaantooda muddo ayay soo jirtay. xoolo badan ayaa ku naf waaya oo raqdooda la jiidaa, qaar kalena waa ay ku roqdaan. dadkii xoololeyda ahaa iyo tabcatadii ciidda abuuranayay waxay ku qasabtaa inay isaga soo barakacaan deegaanadoodii. qulubta soomaalidana waxaa weli ku qoran abaarihii aadka u darnaa ee dalka soo maray, sida dabadheertii, cagabararkii, baastaley iyo kuwii u dambeeyey oo la xasuusto. su-aashuse waxay tahay, waa maxay abaar, maxaase keena? brofesor shirwac oo ah martida maanta ayaa ka jawaabaya. abaar waa biyo la'aan. macnaha abaaraha waxaa keena biyo la'aan, roob la'aan aa keenta sida badan. sida badan ayaana dhihin waxa weeye asalkeeda waa biyo la'aantu marka, roob la'aantu marka ay ama xilli, laba xilli, saddex xilli isdaba raacdo oo roob la'aan muxuu ahaa ay dhacdo, xoolihii waxay weynayaan daaqii, beerihii dalagyadii ka soo bixi lahaayna waxay weynayaan roob ay ku baxaan. halkaas waxay imaanaysaa in daaqii iyo xoolihii ay biyo waayaan, beerihiina biyo la'aan ay bixi waayaan. waxa ku soo xiga waa macluul iyo abaar in la sheego, laakiin abaartu wax cusub maaha. soomaaliya iyo dalal badan oo dunida way ku dhacdaa. meelo badan ay ka dhacdaa oo maraykanka ay ka dhacdaa oo ruushka ay ka dhacdaa. maaha wax macnaha dal un u gooni ah oo xaq u leeyahay inay abaaruhu ku dhacaan oo hadalba, laakiin dadku waxay ku kala roon yihiin inay kayd u dhigtaan marka abaaruhu imaanayaan, in dowladaha jira macnaha inay kaydad usii dhigtaan oo markii abaaruhaasu dhacaan ay uga gaashaantaan. kaydku marka labuu noqon karaa, kayd cunno iyo kayd biyo iyo ku talagal meelihii dadka laga quudin lahaa oo xaaladdaa jirta oo dhici karta waqti kasta looga hortegi lahaa, in ay dowladuhu ka gaashaantaanoo ka sii hordegaanoo wax ugu talagalaan. waxaa lagu talagelaya marka cunno iyo biyo kaliya maaha, aqoonta nafteedu in lagu talagalo waayo. la yidhaahdo marxaba, abaartaasaa dhacday, intaasaa ku dhimatay, abaartaasaa dhacday, intaasaa ku dhimatay, abaartaasaa dhacday, intaasaa ku barakacday, abaartaasaa dhacday, intaasaa ku qaxday, oo xoolo iyo dad iyo magaciisiya. marxaba, wax ilaahiyana waayo yimaada, way imaan karaan wakhti kasta. sidee looga sii gaashaaman karaa? iyo intaas marka la isweydiiyo, waxyaabaha talada lagu soo jeediyo oo naafica oo ay tahay in marka abaaruhu dhacaan waa wax aadan adiga ka leexleexa karinoo qadar ilaahe aad awoodi karto. waxaas inaad inta ka tashatay, sasaanta ugu horraysa markaad aragtay, aad samayn karto ka hortag ama dadaal badan aad samayn karto. ka hortagga abaaraha waxaa ka mid a maalan dhulka oo xaalufay oo laysku dayo in xaalufka laga joojiyo oo dhir badan laga wada beero oo laga shaqeeyo oo si waafiya oo midaysan min awal ilaa aakhir dalka dhan loo camiro. dhirtaas waxay keentaa biqudratillaah, waxay keentaa muxuu ahaa roobabka way soo jiidaa, barwaaqaduna way ku timaadaa. annaga weli waxaan ku jirnaa geeda gorkii, weli waxaan ku jirnaa dhuxul dhoofintii. waa wax laga xumaado, laakiin shardi la helo. macnaha abaarta hadda way jirtaa, qayladhaantu way jirtaa, laakiin tabaabushadaas waxay ahayd inay goor hore dhacdo. welina ma aha wax muxuu ahaa la dhihi karo sanadkaanay ku egtahay, sanad damba ma imaan kartee. tabaabushaysigiisii xagga aqoonta iyo xagga biyaha
iyo xagga cunnada iyo dadka taakulayntiisa intaasoo dhan in lagu talagalay u baahan. waa gartay saacad professor aad ay u mahadsan tahay. waa iska sii dhoweyn doonaa su'aalaha. waxaa ka hadashay dhinaca xaalufinta in waddanka meelo badan ay ka jirto, waana wax la wada ogyahay, laakiin xaalufintaas dad badan ayaa shaqo ka dhigtay oo noloshooda ka soo dhacsada. marka dadkaas maxaa iyaga beddel u noqon karaa la dhihi karaa? dadka fiiri, waxyaabaha qaar waxaa ku qasba marar badan wadci jira, xaalad jirta baa dadka waxay ku qasbtaa inay ama bahaloobaan ama waxyaabo ay ka leexan jireen ama muxuu ahaa ay og yihiin inay dhibaato leeyihiin marka dambe naftu inay u geyso. waxyaabaha badan oo hadda qaranjabkii hadda dalkan ku dhacay iyo dumidii iyo walaahowgii dhacay oo dhan waxay keentay dadku meelo aan weligeed lagu saqajaamin ama la aadin in la aado, oo dhibaatooyin fara badan oo aanan filayn oo hadda ay u baahan tahay 50 iyo 100 sano oo soo socota haddii ilaahay yidhaahdo in wax laga bedelo dhibaatooyinka ay sameeyeen in la soo celiyo. waxaasay dadka ku khasab. waxayna ila tahay inta aan horta ayaga la habaarinoo yaha la dhihinoo la dilinoo bal horta xaaladda jirta in wax laga bedelo. xaaladaha jirana waxaa ka bedeli kara dawladaha dalka ka dhashay inay marka hore abuuraan wadci ama xaalado muxuu ahaa u suuro gelinaya dadku waxyaabaha dhibaatada keenaya inay aadaane si ay muxuu ahaa noloshooda u maareeyaan waxyaabo ay wax kala soo bixi karaan in lagu jiheeyo. maalan waxyaabaha aan weli daba socdaa waxaa ka mid ah dadka inaad ku jihayso. maanta maalan waxaa jira jaamacado ciidda ka badanaa jira oo dee xamar waa naqaanaa, dalka meel kastana way ka jiraan, laakiin beeraha iyo kalluumaysiga iyo xoolaha intee kala eg yihiin ardada jaamacadda muxuu kulliyadahaas dhigtaa marka la barbar dhigo ardada kale oo kulliyadaha kala dhigta intee ka yihiin wax tirsan oo fara ku tiris ay ka noqonayaan. waana meelaha kuu hayn kara oo ku abuuri kara shaqooyin macnala leh, waxtar leh, dalkana loogu horumari karo. dadka marka ilaa lagu jiheeyo dhallinyarada oo 60-70% ka ah dalkan lagu jiheeyo badda oo lagu jiheeyo beriga xoolaha iyo tacbashada oo ay wax la soo baxaan, lama huraayo dhibaatooyinka jira oo ahaa muxuu ah nabadgelyada, oo ah muxuu ahaa dhergoynta, oo ahaa jidgooyada, oo ahaa waxaasoo dhibaatooyina lagama baxayo. shardi la helo in loo soo jeesto wax soo saarka meelaha wax laga soo saari karo. si fiican ayaan kuu fahnay. su-aasha ugu dambaysa intaanan u gudagelin, waddanka waxaa aad u sheegtay in laga hortegi karo abaaraha, in laga sii gaashaaman karo, in ku talagal la samayn karo. waxaa jiri jiray sida igu maqaalaha ah waaxihii extensionka iyo ama fidinta iyo sidoo kale meteorologiga ee cilmigaas ku shaqada lahaa ama uga sii digi lahaa beeralayda. waaxda extensionka oo kale inay tidhaahdo waa in sanadkan abaar ayaa soo socotee intaas la beeraa, dhul intaas la beeraa. meteorologiga oo kalena oo dadkii beeralayda ahaa uga sii diga cimilada maaragtay ama abaaraha soo socda. marka waxahaas oo hadda dalka ka maqan, waxyaabaha ay buuxin lahaayeen oo hadda meesha ka maqan maxaa ka mid ah? waa sax. horta maanta qarsoodi maaha saadaasha hawada ama cimilada nafteeda la socodkeeda waa wax aad loo bartay oo cilmigaas waa cilmi aad iyo aad u baahsan, inta la doono baahsan, soona shaacbaxay ilaa maanta la joogo in lagu yidhaahdo 3 maalmood oo soo socota waxaa ka di'i doona roob intaasee intaasa gaalkacyo, jariiban, kismaayo, baydhabo, buulaburte ama xamar ka di'i doona. saadaasha hawada maanta awooddaas waa leedahay.
in lagu sheego raadiyaashu ku sheegaan telefishinadu ku sheegaan kuleelku intuu noqon doono intuu yaraan doono intuu badan doono laakiin dadku waxay ilowsan yihiin badanaa oo aan aad loo aqoonin aan muhiimad gooniya la siinin saadaashaas la sii sheego waa saadaal laga qaaday satellite-ka lagu qaado dayax-gamceedyada dusha maraaya ay soo qaadaanoo hawada ka soo qaadaanoo ay yidhaahdaan daruurta intaas leeg oo halkaas maraysa waa daruur irmaan oo laga yaabo inay ku da'do dabaylaha wada awgood iyo culayska iyo xawligay ku socoto halkaasay ku beegan tahay marka ay irmaan tahay oo di'i doonto saadaashoosoo kale ay sameeyaan laakiin had walba waxaa shardi ah in warkaas saadaasha laga sheegay laga xaqiijin karo dhulka sida looga xaqiijin karana waa in wasaaradihii ku shaqada lahaan jiray shaqadaas ah inay qaadaan roobabka muxuu ahaa oo qaadaan hawada muxuu ahaa kulka muxuu ahaa hawada qaadaan oo qaadi jiray muxuu ahaa wax alla waxa kulbeeg iyo magaciyo shaqooyin u baahan qaadi jiray oo waxaas marka dambe laga soo saaro saadaasha xataa midda soo socota qiyaasa aad ka qaadan karto haddii intaasoo roob uu hadda da'ay bisha abriil bilowgeedii oo ahayd waqtigii wax la tabcan jiray oo bishii may roobkii baaqday ama juun baaqday waxaa laga yaabaa in dalagyadii intaa iska dhimaan ama daaqii soo bixi lahaa intaa iyo intaa iska dhimaan meelaha lagu saadaalin karay waxay ahaayeen wax wasaaradaha soomaalidu ay qaadin jireenoo dhulka laga qaadi jiray dadaa u qoraa waa lagu yaqaan aniga ila al'aana ma u haysto in wasaaraduhu ay haystaan qeyl maanta lagu dhihi karo ma qaadi karno waxaas dadka qaadi jirana waa la tababari karaa meel kastana waa laga qaadi karaa tan hawadana loo kaga sheegana iska fiiriyaa la yidhaahdaa waana dhici kartaa mana dhici karto laakiin midda dhulka adiga aad ka qaaday waa waxaad hubtoo kulbeeggii adiga aad qaadato ood cabirtay oo aad tiri temperatureka ama kuleelku intaasuu maraya ama roobkii daaya intaasaa muxuu ahaa wuu la eg yahay waxaas waa wax kuu gelaya gacantaada aad ku soo qaaday oo markaa kadib taxliilkeeda aad samayn karto taxliilkaas ama analysiskaas markaad samayso ama waxaas markaad isbarbar dhigtana hadhowta ay kaaga soo baxayaan wixii dhici jirana aad haysato taariikhiyan oo waxaas ay jiraan saadaashana aad marles isku dayi karto haddii intaas roobku la eg yahay waxaa laga yaabaa xooluhu dhinacaas kale inay u bataan oo roobku uu ka badan yahay markaas oo kale oo sida xoololaydu iyaduba u guurto marka ay saadaaliso adiga naftaadu aad si fiican tala badan uga bixi karto aad la socon karto xataa dhaqdhaqaaqa xoolahaada iyo dadkaada iyo meesha dhulkaada ku badan yahay ilaa hadda la joogo waxaa marti looga yahay nairobi in loo soo sheego in abaaro soo socoto oo diinsoor dhibaatada noocaasoo ka jirto ama baydhaba intaas ka jirto ama buulibarta intaas ka jirto ama aadan yabaal intaas ka jirto waxaa marti looga yahay in lagaaga sheego nairobi meeshii ay ahayd adigu inaad leedahay awoodda noocaas marka awooddaasna waa wax la yeelan karo oo dadkiina ay haddii laysu tashta ay imaan karto marka ugu dambayntii sacaadatu professor adigoo aad u mahadsan inaad maanta fursaddaana siisay abaara ayaa waddanka ka jiro dhimashadii ayaa dad badan iyo duuyo badan laga soo sheegayaa marka abaarahaasna way soo noqnoqdaan dhowrkii sanaba mar ayay dhacdaa amaba sanadahan dambe zaa'id ayay tahay marka abaarahaas sida lagu xallin karo taladaada ugu dambayso ee barnaamijka aad noogu soo gunaanadayso horta ilaahay in loo baryo waa waxa ugu weyn ulira ilaahow muxuu ahaa roob noo keen ilaahow naga bixi abaarahaas iyo muxuu ahaa iyo dhibtaas ilaahow naga bixi waa waxa ugu weyn oo maadaama ay tahay waxaanu iraadada ilaahay iyo qudradda ilaahay ku socdaan marka ugu horraysa waa in ilaahay loo tooba keeno marka hore dadku ay horta muxuu ahaa bal allabariga ay badiyaan tan labaad waa dadaal maxaad ku dari kartaa wax kale maaha maxaad dadaal ku dari kartaa oo aad muxuu ahaa dadkaa u geli kartaa
waxaan u malaynaa adiga culimada ugu badan dadka ugu badan oo hadda sameeyay dhaqdhaqaaqa ugu badan oo isku dayaya bal inay xalliyaan dadka dhex galaan waana dhegaysanaa raadiyaasha way ka hadlaan ama roobdoon ha ka hadleen ama gurmad ha ka hadleen dadka beecmusariga ayaga naftooda gacan way geystaan adiga wixii uu wax ka geli kara inay ka galaan maahane xalle hadda loo haayo la dhihi karo waxaan iyo waxaan ilaa hal la sameeyo ma jiro laakiin waxay u baahan tahay waxa kan way soo noqnoqonayaan ugu kow maaha hadda ilaahay ha naga haayo laakiin waxaa laga yaabaa inay dhacdo 3 sano 4 sano kadib haddana inay saasoo kale dhacdo in laga gaashaanto oo kaydad duwalku kaydaday leeyihiin raashin ah kaydadkaas raashinka inay jiraan dhulalkaas abaaruhu ay ku soo dhaqdhaqsadaanna in ceelashooda iyo biyahooda iyo waxooda la ogaado caafimaadkooda la ogaado waxaas intaas waa in ku talagal intaas kale daawadayaal waxaan intaas ku soo gabagabeynayaa waraysigii dheeraa ee aan la yeeshay brofesor cabdiqaadir xasan shirwac oo ah hormuudka kuliyadda beeraha ee jaamacadda city anigoo uga mahad celinaya sidii uu inooga aqbalay inaan ku casunnay barnaamijkan barbaarta iyo beeraha tan iyo inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan kiisa xiga waa anigoo ah cabdishakuur ibraahim cabdi oo idinku dhaafaya nabadgelyo iyo tasho oo tacbo Inam ber balano ang kubahi bahni